dugsiyada Nuruddin, Nuruddin Schools. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومع المصطفى خليف عمر إن شاء الله تعالى ما أنت هلكم حنكون دوبي دون مادة دين حسابته يا حلقة دين اللي حي تبناد مادة حسابته فصل كسد حال أرضي ما أنت هلكن حنو كسي سعند إن شاء الله إن عشر كيني حسابته ما لنتي إنه وجود بيسي وحنو صور جنبي وحلا يده هذا حنو صور جنبي وحلا يده هذا تايم وقتها een tib hadeen isku wada xasuusino maalinta dambe waxaanu soo dhigaynaa 10 kan waxa la inagu yiri su'aashaas aan maalintii u dambeysay leen weydiin waxa la inagu how many days imisa maalmood ba are there in one week hal usbuuc imisa maalmood ba ku jira baa lagu yiri waaye one week maalinta dambe tola week waxaanu soo gaabsanay week waxaanu soo gaabsanay maalinta dambe tola dhamaliyo saasaynu soo gaabsanay dhamaliyo baynu soo gaabsanay marka one week imisa maalmood baa ku jira ayaa la inagu yiri maalintii u dambeysay waxaanu soo sheegnay sida tan baynu soo sheegnay one week wuxuu ka kooban yahay saturday sunday monday tuesday wednesday thursday iyo friday marka waa imisa maalmood weeyaan wuxuu ka koobnaanayaa one week 1 2 3 4 5 6 7 todoba maalmood 7 days one week marka muxuu ka kooban yahay 7 days buu ka kooban yahay marka jawaabta halkan lagu siiyo waxaa lagu yiri su'aasha jawaabteeda how many days imisa maalmood ba are there in one week hal usbuuc imisa maalmood baa ku jira waatan in the week toddobaadkii there are 7 days waxaa wuxuu ka kooban yahay toddoba maalmood 7 days halkaa horteeda aan ku qornay haddii su'aasha lagu weydiiyo maxaad kaga jawaabaysaa intaa kaliya 7 days toddoba cisho waxaad kaga jawaabaysaan 7 days hadaba maanta waxaynu dhigan doon waxaynu dib isku yar xasuusin doonaa intaynaan xiisadeenan bilaabin sideebaa dayskii loogu bedeli karaa weekis how many days sideebaa weekiskii loogu bedeli karaa days sideebaynu weekiskii ugu bedeli karnaa days sideebaynu weekiskii ugu bedeli karnaa days waayahay haddii aad taqaano in one week hal usbuuc inuu kuu leegyahay 7 days haddii aad taqaano halkii usbuuc inuu kuu leegyahay ama halkii week toddoba cisho waxaa lagu yidhi how many days are there in imisa maalmood ee ku jira baa lagu yidhi 2 weeks 3 weeks 4 weeks 5 weeks 6 weeks marka afartaa maalintii u dambeysay waynu kasoo wada shaqaynay afartaa u sarreeya waynu kasoo wada shaqaynay waxaynu homework u qaadanay labadaa u dambeeya bal haddii aynu isku jawaab soo saarno si wanaagsan ayaad uga shaqaysaa haddii kalena iminka si wanaagsan ila soco waayahay waxaan ka bilaabayaa su'aasha lixaad waxaan ka bilaabayaa su'aasha shanaad baan ka wadamaya shanaad baan ka bilaabaya insha allah haddii one week hal usbuuc hadduu inoo leegyahay 7 days toddoba maalmood imise maalmood ayuu inoo leekaanaya 6 weekskiina imise maalmood ayay noo leekaanaysaa 6 weekski waaye halkan haddaba aynu kaga shaqayno okay waxaa la inagu dheegadaa haddii one week uu kuu leegyahay 7 days toddoba maalmood hal usbuuc hadday kuu leegtahay toddoba maalmood imise ayuu kuu leekaanaya baa lagu yidhi imise ayuu kuu leekaanaya ayaa lagu yidhi ayaa lagu yidhi 6 weeks iyo 7 weeks imisa ayaa kuu leekaanaysa baa lagu yidhi 6 weeks iyo 7 weeks waaye 6 weeks imisa maalmood baa kugu jiraya baa lagu yidhi halkaa table baan ku sawiraya ila soco hadaba halkaa waxaan ku sawirayaa tablekaas waxaa ku sawiraya waaye halkaa tablekaan ku sawira waaye halkaa waxaan ku qorayaa weekiskii halkaana waxaan ku qorayaa days haddii one week uu leegyahay 7 days 2 weeks maxay noqon doonaa toddoba un ku dar ama toddobadaas labo un ku dhufo tusaale ahaan ee kada 2 times 7 maxay noqonaysaa
14 days halka maxaan ku qorayaan 14 saddexde weegna maxay ilaa kaaniyan saddex xun ku dhufo toddoba saddex xun ku dhufanaysa toddoba maxay noqonaysaa 21 days afartii usbuuc maxay noqonaysaa kanuun toddoba usiige 28 shantii usbuuc maxay noqonaysaa toddoba usiige 35 waayahay lixdii usbuuc maxay noqon doontaa lix xun toddoba ku dhufo 42 toddobadii usbuuc maxay noqon doontaa toddoba xun toddoba ku dhufo 49 marka tablka ayaad baad kala soo dhex bixi kartaa intaba tablka ayaad kala soo dhex bixi kartaa haddaba xiisadeenan maanta eeg halkan aanu ka bilaabi doonaa waxaa lu how many weeks are there in imise maalmood ee ku jira baa lagu yidhi 7 days haddaynu casharka hore ku soo baranay sida weekiski sida weekiskii tu loogu bedelaya dayskii kan maanta waxaynu ku dhigan doonaa sida dayskii loogu bedelaya wees tii hore unbay kasoo horjeedaa eeg markii hore haddaynu soo sheegnay in laba week marka lagu leeyahay days u bedel laba week marka lagu leeyahay days u bedel inaynu 2x7 lahayn oo aynu laba ku dhufan jirnay oy noqon jirtay 14 days maanta waxaynu samaynaynaa kada labun baynu u qaybin doonaa maanta maxaynu samayn doonaa labun baynu maantana u qaybin doonaa hadduu ilaahay dhaado ila soco markaa hadaba ta koowaad waxaa lagu yidhi imise week ayaa ku jira baa lagu yidhi 7 days imise maalmood ayaa ku jira imise week ayaa ku jira toddoba cisho 14 days imise week baa ku jira 21 days imise week baa ku jira 49 days imise week baa ku jira labada u dambeeya adigaan ku dayn doonaa insha allah hadduu ilaahay dhaado ardayow adaa kasoo shaqayn doona labada u dambeeya insha allah labada u dambeeya adiga kasoo shaqayn doona haddaba aan bilaabo maxaa la igu yidhi toddoba maalmood 7 days imise week baa ku jira toddoba maalmood imise week baa ku jira maxaan samaynayaa waan isku qaybinayaa eeg hadda markii hore haddaynu isku dhufan jirnay maanta maxaynu samaynaynaa waynu u qaybinaynaa maanta waxaynu soo dhignay hadda markii hore 1 week wuxuu kuu leegyahay 7 days 1 week wuxuu kuu leegyahay 7 days marka 7 days maanta 7 days maanta imise week bay kuu leekaanaysaa keliya waxaanu samaynaynaa markii hore mar walba nambarka waxaynu ku dhufan jirnay toddoba soo maha maanta toddobun baynu u qaybinaynaa waxaynu samaynaynaa toddobun baynu maanta u qaybinaynaa waynu soo dhiganay laba nambar oo isku mid a haddii laysku qaybiyo intaa isku qaybinteeda waynu soo dhiganay laba nambar oo isku mid a haddii laysku qaybiyo jawaabta soo bixi jirtay maxay ahaan jirtay 1 marka 1 week bay soo baxaysaa marka ay kada maxaad samaynaysaa halkaa waa la isugu kaa qaybiyey 7 haddii sidan lagugu qoro iyo haddii sidan kale dheer lagugu qoro labadaasiba waa isku midun haddii sidan lagugu qoro iyo haddii sidaa lagugu qoro markaa toddoba markaan toddoba u qaybiyo maxay noqonaysaa waa 1 weeyaan 1 week bay noqonaysaa waaye tayada labaad ee kada maxaa laygu yidhi halkan 14 mar walba toddoban baad u qaybinaysaa maxaan raadinayaa nambarka markaan toddoba ku dhufto isiiyo 14 maan raadinayaa nambarka markaan toddoba ku dhufto 14 isiiya toloo nambarkaasi kee buu noqonaya bal hadda xaggan aan ku xisaabsada 7x1 waa 7 7x2 maxay noqonaysaa 14 markaan nambarka 14 isiiyey markaan toddoba u qaybiyey waa nambarkee waa 2 bay noqonaysaa halkaa estaas waa yaraha qalad weeyaan waa 1 week estaas kuma jirto waayo waa singular weyn maaha plular 1 week bay noqonaysaa estaas waa yaraha tape error kuma jirto estaasi laakiin estu inta dambe way raacaysaa 2 week sax weeyaan su-aasha saddexaad maxaa laygu yidhi eegata su-aashada saddexaad maxaa laygu yidhi 21 days eeg 21 days mar walba toddoba un u qaybi adugu mar walba maxaad samaynaysaa toddoba u qaybi halka macashirkeennii hore aynu ku dhufan jirnay toddoba isagana toddoba un baad u qaybinaysaa 22 cisho unbaa loo qaybinayaa toddoba waxaan raadinayaa un nambarka markaan toddoba ku dhufto 22 isiya waa kee bal aan soo wadee kada 7x1 maxay noqonaysaa 7x2 maxay noqonaysaa 14 7x3 maxay noqonaysaa 21 nambarka markaan toddoba ku dhufto 22 isiya waa kee 3 weeyaan halkaasu baan ku qorayaa 3 halkaasu baan ku qorayaa 3 tan eeg waa lagu baneeyey waxaa la doonayaa halkaa inaad ku qorato adigu 49 dayska inaad halkaa ku qorato haye mar walba maxaa loo qaybinayaa toddoba
haddii days loo bedelayo weeks mar walba maxaad u qaybinaysaa toddobaad u qaybinaysaa waayahay waxaan raadinayaa nambarka haddii isku qaybintu xitaa kugu adkaato nambarka markaan toddoba ku dhufto sagaal iyo afartan isiiya waa nambarkee nambarka markaan toddoba ku dhufto sagaal iyo afartan isiinaya halkaan si yaraha wado 7 times 4 waxay noqonaysaa 28 7 times 5 waxay noqonaysaa 35 7 times 6 maxay noqonaysaa 42 7 times 7 maxay noqonaysaa 49 nambarka markaan toddoba ku dhuftay isiiya sagaal iyo afartan waa nambarkee weyn waa toddoba halkaasu maan ku qoraya toddoba wiikisna waa lagu raayay labadaa mid ee u dambeeya adigaan insha allahu kuu dayn doona hadduu ilaahay dhaaf gunta iyo gunaanadku maxay noqon doontaa aan isku soo yaraa xidha haddaba tolo maxaan ku kala garanayaa markaan dayska maxaan ku kala garanayaaba isweydiin leh dayska markaan u bedelayo wiikis iyo wiikiska markaan days u bedelayo in yari faan hadaba haddii hadalkayga si wanaagsan ugu fiirso haddii wiikis haddii lagu yidhaahdo wiikis intaa si fiican u fahan haddii lagu yidhaahdo wiikis wiikis u bedel days haddii lagu yidhaahdo wiikis u bedel days isticmaal isku dhufasho maxaad isticmaalaysaa isku dhufasho aan ku celiyo haddii lagu yidhaahdo wiikiski toddobaadyo maalmo u bedel isticmaal isku dhufasho isticmaal oo sidee baanu isticmaalayaa 4 week baa lagu yidhi 4 weeks ayaa lagu yidhi days u bedel ma weeks ba haa oo days baan u bedelayaa ku dhufaan isticmaalaya oo nambarkee baan ku dhufanayaa toddoba waa 4 times 7 maxay noqonaysaa 28 days waaye qodobkaasi waa qodobka haddii lagu yidhaahdo eeg hadaba fiirso haddii lagu yidhaahdo eeg hadaba waaye haddii lagu yidhaahdo days way iska soo horjeedaa ku khalkhalin days waxaad u bedeshaa to weekis u bedel weekis u bedel maxaan samaynayaa tanna maan isku dhufanayaa may waan isku qaybinayaa waxaan isticmaalayaa calaamadii isku qaybinta ama taa isticmaal ama tan kale isticmaalo labadaba kaa jeceshay isticmaal laakiin haddii days aad u bedelaysa weekis isticmaal isku qaybin oo maxaan samaynayaa tusaale ahaan 14 days 4 iyo 10 maalmood ayaa lagu yidhi waxaad u bedeshaa weekis toddobaadii u bedel waa days toddobaad baan u bedelayaa waan isku qaybinayaaba bes intaas maa samaynaysaa isku qaybin unbaad isticmaalaysaa hadduu ilaahay dhaa isku qaybin baad isticmaalaysaa isku qaybin ayaad isticmaalaysaa oo sidee baan iskugu qaybinayaa 14 divided by 7 nambarka waxaan raadinayaa markaan toddoba ku dhuftay isiiyo 4 iyo 10 xitaa hadday isku qaybinta sidanaad iskugu qaybin weydo nambarka waxaad raadisaa markaad toddoba ku dhufto ku dhufato ku siinaya 4 iyo 10 tusaale ahaan 7 times 1 waa 7 times 2 waa 14 nambarkee baa isiiya 2 baa isiiya 2 maanu siinaya ayar waan ku soo dhufanaya waa 14 waan soo kala jaray waynu soo dhignay laba nambar oo isku mid haddii la kala jaray jawaabta soo baxaysa waa ahay waa 0 nambarkaa qaybta bad halka ku qorsa 2 weeks waxaan umalaynaya insha allah in intaa la kala fahmay sida weekiska marka loo bedelayo days daysna weeks loo bedelay waaye waxaanu ku yardari doonaa dhowr tusaale oo kuwaa ka yaraha duwan tusaale ahaan waxaa lagu yidhaah kada haddii aynu ku darno laba tusaale waxaa lagu odhan karaa 8 weeks 8 weeks tu waxaad u bedeshaa days 8 usbuuc baa lagu yidhi waxaad u bedeshaa maalmuu bedel baa lagu yidhi waxaan isticmaalayaa mar walba qaacidadii baan isticmaalayaa oo maxaan odhanayaa weekis baan joogaa soo maaha waxaan u bedelayaa days haddaan weekis joogo oon days u bedelay maxaan samaynayaa waxaan samayn jiray isku dhufasho mar walbana marna toddobun baa lagu dhufanayaa marna toddobun baa loo qaybinayaa marna toddobun baa lagu dhufanayaa marna toddobun baa loo qaybinayaa marka 8 weeks 8 usbuuc baa lagu yidhi waxaad u bedeshaa days maalmo bedel baa lagu yidhi haye aan u bedela hadaba toddoba maan ku dhufanaya eeg hadda isku dhufashada eeg 8 times 1 waxay noqonaysaa 8kin weeyaan 8 weeyahay weekis baa lagu yidhi days u bedel haddii 1 week uu ila ekaa 7 days qaacidaasan isticmaalay 7 days
waxaan samaynayaa waxaa laygu yihi 8 weeksna imisa ayay kuula ekaan doonaan 8 weeks imisa ayay kuula ekaan doonaan haddaad isku dhufashada ku wanaagsan tahay gada haddaad isku dhufashada ku wanaagsan tahay 8 umbaad ku dhufanaysaa 7 kadibna halka waxaad ka raacinaysaa un dhiis wa haddaad isku dhufashada aada ugu fiican tahay weyaan haddii laakiin isku dhufashada ay kugu yar adag tahay maxaad samaynaysaa waa soo waxaad soo qorasan 8 times 1 waa 8 times 2 waxay noqonaysaa 16 8 times 3 waxay noqonaysaa 24 8 times 4 waxay noqonaysaa 32 8 times 5 waxay noqonaysaa 48 times 6 waxay noqonaysaa 8 times 7 mar walba maxaad ku daraysaa 7 8 ugeed 7 6 iyo 10 waayahay markaas 8 times 7 waxay noqonaysaa 56 mar walba si kalena waa samayn kartaayo mar walba nambarkaad haysatoon ku sii dar 7 ku 7 7 7 ilaa aad ka gaarsid tiradaas waayahay tani waa iyadiyo isku qaybina bal haddeeg waa iyadiyo wiikiskii aanu bedelayo dayskii bal haddii intan laysoo qoro ka waran tan lafteeda waxaa laygu yidhi bal 6 iyo 10 imika haddaan 8 ugeeyo 6 iyo 10 haddaan 7 ugeeyo waxay noqonaysaa 6 iyo 10 7 iyo 10 8 iyo 10 9 iyo 10 6 iyo 10 2 iyo 6 2 iyo 6 maalmood eeg hadda 62 days 63 days 3 iyo 6 maalmood sorry 3 iyo 6 maalmood ayaa waxaa laygu yidhi waxaad u bedeshaa weeks aleegad halka 63 days 3 iyo 6 maalmood ayaa laygu odhan karaa tu waxaad u bedeshaa weeks ubedel waxaad u bedeshaa weeks waxaan samaynayaa marka haddaba 3 iyo 6-dankaas 63 unbaad u qaybinaysaa 7 3 iyo 6-dankaas unbaad u qaybinaysaa 7 maxaan raadinayaa nambarka markaan 7 ku dhufto isiiya 3 iyo 6-dan nambarka markaan 7 ku dhufto isiiya 3 iyo 6-dan marka maxaan samaynayaa nambarka isiiya 7 markaan 3 iyo 6-dan ku dhufto waad soo raadinaysaa ama timetable soo qoro ama si kale u soo raadi haddaan kasoo bilaabay gada halkaa rafudo 7 haddaan 7 kusoo dhufto waxay noqonaysaa 9 iyo 4-tan waayahay 7 haddaan kusoo dhufto 8 waxay noqonaysaa 6 iyo 10 7 haddaan kusoo dhufto 9 waxay noqonaysaa 3 iyo 6-dan markaa nambarka 3 iyo 6-dan si waa kay weyn waa 9 isku soo dhufa labadoodaana 3 iyo 6-dan soo kala jara markaa maxay noqonaysaa 9 weeks waxay noqonaysaa 9 weeks okay waaye labadaa midh ee tusaalahaasina laba dheeraad ahayn insha allahu tacaala xiisadeennan halkaas ayaynu maanta kusoo gabagabayn doonaa arday dadaal iyo waxaan idin rajaynayaa guul hadduu ilaahay dhahdo ramadaan mubaarak ku celcelin fara badan bay idinka baahan tahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu